محمد عبد الله فرماجو قدوميها عقل قصر مدن عبد حاشي عبد الله قدومي كحجين كقولها الشعب كمدن مهد عود مدحوين ياش الدولة ده حمناها كدولة فدرال كجبل قلب دك هرشبيل كونفر قلب مدحوين ياشي هو الصومالي مدن الشيخ شريف أحمد يا مدن حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء هو الصومالي مدن علي محمد جيدي مدحوين ياشي هو بنتلان مدن عبد الرحمن محمد فرولي دكتور عبد الولي محمد علي قاس مدحوين كحجين كبنتلان مدن احمد علم عثمان يقدوميها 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 كحجين يقولها وكيلة بنتلان حمناها قولياشا كلا دوان دولة فدرال كا حمناها قولياشا كلا دوان حمناها كا دولة فدرال كا حمناها باشا عالم كا هي سفارة ذها سياسيين تا وحقارت كا استمضى عفاشا وين كدل يرادا قيبها بلشدة غير كا عين مدك دوان طلب السداء بنتلان ورنتي مانتا حلقة صغي أمانك أمضى إنت عليك أي حلقة بنا على ونسو شدوك لو حانم هل علينا يا قدقي قبان قابضا يا حبلتا بروح ضبطا سو قبان قابية إنتي قعنتك قيستي مضانا يا لي مربو يا وحايا كو السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سيدوك لدمانتين إذن كم هل علنا يا سوى جيبستا مرتقات كان إذن في دني شرف وين أي نوتة هاي إن أن دمانتين أن قرو وأتمار دان إن أد نلقي سطان إن أد لقي سطان برشدة ريبن تلان فرحدة يدبال دقة إسبدل كعصب وحان كلاو فرحد قوني أه نواه إن أي قرو وعاو كل مسيحو قياميشي سومالي دا وحي تاسي موجريسا حشمد دا يقدرين تا اي بنت الله نوحيان بنت الله سوفيه لو اعصاس ايا كمي دا هيد حوجين تا من مدى امد دا سوماليات يدبو ديسك الدولة دا سوماليات وفدرالا او ديبو سوعيسا كرامة دي دا كسوماليات مدن ايال يمروهين وحان عاو دبال دقي نايس بدل كي سياسة دي بنت الله انكرد عيس دي دي جنايو ودور شدي سنات oo lix madaxweyne si nabad gelya oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awooda waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay Puntland sida aad la wada socotaan hamigii iyo hanaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah deegaanada Puntland iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray همیگاس لواطن کسانو کدیب وحاء حقیقه این وحبت نه قبسومه بنتلا وحاء لگیج لیلی هیاد دولت آمان تله حفیظه بحیادی گذ برشده وحاء جرعیده و هیگر واسوگید دامنی کجده ای حدودها وحاء جر کاویال دقایق و دولتی بدر لغو هرگلی نیو دين عرادين تدولة الصومالية وحا لصعوطان إن بنتلان أي كيسة تكالين هو قامين يدسمها دولة فدرالكا إي هاد جرتا وحا نمهد علينا يا مدحدي إنقه الرئيسي يو آساس ياشي بنتلان دين عاكالة وحا حقيقة إن أي جران عقب ضبطا قارهان دين عيادة سياسة تيادة هيادها أو آن كارسيسنين هير كل ربي دقال يري عليش دين عيادة أمنقة دقال فران يا الشباب يا داعس كواسو حد قدب حدودها بنتلان هبع سنان لنا عقر صورك أي كالنتها وينك يا دلني رضا لنا عسياسة دهو خوصية مدن يا ليمروين اسبدل كعصبو حقوصو بيك محل باهوين لوقا وطيين تهي أدها دوليك هي دردرقلين تهدي كده بلشدة لنا عسياسة ده أمني قد قالها رماها بلشدة دقن که یه منم دار، و حاسیگونی آه، حقوق سایر دو ناریم هزار صعوده. تا بگلین تسرعی که یه قانون کسیله رو های آدود دولی آه، او اسکور جوکتی سودی لیتران. و حاندیب او قابین این نه های ده دولی که یه بنتلانیه دو دیوگیس آن کسامین دو نتیراده تیاده. یه حیرر که لغو آساسه های ده هس، سیله کلا عده واجبات کودش شکو سرنا لغو قاد و تیاده و دش شکو.
ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadajinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, isla markaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo soo celinta dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhulba, iyada oo ahmiyad gaara la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habeyn mugleh ayaan ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee kala duwan, dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiska. Dib u habeyn ballaaran ayaan ku samayn doonaa nidaamka maaliyadeed annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ee ansixisay golayaasha dowladda. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa, ragaad iyo nidaamka dowladnimo iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarreynta sharciga. Madaxbanaani buuxda la siin doonaa hay-adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowr. Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa, iyo dib u habeynta xeerarka iyo habraaca hay-adaha garsoorka. Waxaan mudnaan gooni ah siin doonaa horumarinta dhalinyarada, dhinacyada shaqo abuurka, sare u qaadidda xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah, iyo ballaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Haweenka Puntland waa lafdhabarta, waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulsho dhinac walba. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonaa xoojinta helitaanka xuquuqaha haweenka iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed, dhaqaale oo dhammaystiran. Mudan ayaal iyo mar weyn, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo wax wada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladda federaalka. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doono caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalku. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wada jir, isku dubaridid. Shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaad yar la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu tarada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno waddadii midnimada, sarreynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudan ayaal iyo mar weyn, waxaa gunaaradka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub si aan ugu miro dhalinno yoolka aan u dejinay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda. Waxaa si daahfuran oo joogto ah u soo bandhigi doonaa qorshaha dowladda oo faahfaahsan iyo warbixinno ifsiiminaya horumarka laga sameeyay qorshayaasha. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa dhammaan martida sharafta leh ee noo timid wixii gaabis ahaa ee ka dhacay muddadii ay joogeen ilaa iyo markay ka tegi doonaan. Waxaan si gaar ah u cudur daaranaynaa
habkii nidaamka ee maanta hoolka oo runtii dhalinyaradii ka howlanayd iyagoo dadaalaya wax badan ay ka tanbateen, dadka oo aad u fara badnaa, annagoo cusub, waxyaabo badan oo jira. Waxaan mar labaad iyo saddexaad ka mahad celinayaa dadku siday noo saajiyeen iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee halka maanta loo yimid. Waxaan biirinayaa dhammaan baaqiyadii ku saabsanaa in la iscafiyo, in dadka loo turo, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado. Waxaan runtii maanta halka ka dhacay waa taariikhi. Qof ka maqan oo Soomaaliya ama Soomaali ah oo xilkas ah oo xil haya ama xil soo qabtay maanta wuu yaryahay. Waxaan rajaynayaa insha allah inay noqoto bidaayo dayb ah oo Soomaali u horseedo horumar, wadajir iyo isku tashi fiican. Haddaynan annagu isku tashan, way adag tahay dad shisheeye inay danaheenna ka shaqeeyaan. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalka dabaaldega iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo nala wadaagtay farxadda iyo casmaadda. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah.